maanta na waa 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo 3 deegaan sidii looga hawlgali lahaa loona fulin lahaa ballantii ra'iisul wasaaraha kulankaas uu ku yiri waxa ku xiga gobolka Banaadir dhammaan ururka weynka qaranka iyo kan gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo waaxyaha kale iyo hay'adaha garabka u ah waxaan naga go'an inaan haddana ka bilowno wixii gobollada ka dhimanna aan ku darno ballanteenna horta saama ahayd waa mahadsantihiin waayo doorkan waxaa loogu ballamay qof kasta gaar ahaan haweenka haddana waa askari dalka u qoran ballanteenna su-aas ma ahayd marka maadaama annaga haweenka haddaan nahay haddaan amniga ka hadlayno wasaaradda amnigaan ku jirna haddaan gaashaandhigga ka hadlayno gaashaandhigga ku jirna oo doorkii aan ka qaadanay bandhigii maalintii hore la sameeyey wasiir cabdifataax xajooga qaasin wasiir ku-xigeenka oo la geeyey isbitaalkii xoogga dhammaan inaan garab taagan nahay ciidankeenna xoogga dalka iyo qaybihiisa kala duwan booliska asluubta iyo ciidanka xuraanka nabadsugidda iyo sidirdoonka qaranka iyo ciidanka dadweynaha ee macawisley soomaa macawisley miyaan ka gabanayna la-aantood waa abaar waxaan rabnaa marka kaam door lamida ayaan qaadanay oo aan annagana ku howlgelaynaa allow naxariisagii cabdalle yuusuf waxaan dhihi rabaa abwaankayga cabdalle yuusuf hanuuniye fanaankayga iyo allow naxariisadii saynab xaaji cali baxsan kulligeen naxariis adduunimid aakhira allahna siiyo walaalkay hanuuniye uu lahaa qof kasto ciidan u ahow qarankaaga markaan soo qaadanno iyo heestii halganka xornimadoonka ay kala hadashay ay ku luqayn jirtay allahu naxariisto hooyadii qaranka biladgeesiga ku qaadatay garabkiinaan soconaaye geeshka yagow guulaysta doorkaas iyo mid kale oo ilaa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo haweenka qarankaba ayaa u qorshaysan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo aan kaga qaybgelayno qorshaha howleedyada wasaaradda iyo tiirarka siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku soo galay inuu qarankan dhidibadiisa ugu istaago waana qabyadii uu dhammaystirkeeda ballan qaaday annagana sidaasaan raalli ku nahay sooma aniga hadda ka hor waxaan sheegay wasaaradda haweenka waana nool yahay haddeer waxaa ii obergareeyay ra-iisul wasaarihii hore xasan cali qeyr kuma shaqayn karaa ebe saas daraaddeed wasaaraddee wasaarad aan gaar u rabana ma jirto dalkaygiina u shaqeeyana waan rabaa dhallinyarada sportiga laygu qoray maanta isagana waa nool yahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaarehay dhallinyaradu igu ammaanay iyo wax badan in arrimaha sportiga laga qabtay lagugu celiyo iyadana waa daalay baa ere markaasaa gargaarka laygu qoray maanta ra-iisul wasaaraha xamse cabdi bare iyo madaxweynaha iyo la tashigii dadkii uu kala sameeyey aniga layma weydiin haweenka iyo xuquuqda aadanaha markii laygu soo qoraay laakiin marka keliyan ku faraxsanahay waayo dalka waxaa madaxweyne ka ah madaxweynihii qabyadeedii ka tegay anigana 4-0 ka 3 iga dambeysay 3 meeshii aan dhignay weli taallaayeen hadda ka qaadaynaa anigii wasiir dowla iyo wasiir ku-xigeenkay dhammaan xubnaha wasaaradda sidaasaan marka ku ogolahay waxaana garabkeenna jooga dhammaan haweenka soomaaliyeed oo ugu horeeyaan haweenka gobolka Banaadir haweenka qaranka soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo haweenka ku jira hay-adaha dowladda taas oo ay ka go'an tahay maanta in dalkan dhowr iyo 10 sano 20 sano ku dhowaad in la iska haysto wax suuragal maaha hogaamiye kooxeed kuwo kale maanta qawaariij arxan laawayaal ah diin laawayaal ah qaariji oo dibaddana loo ka keenay dalkeenna waa ka kicin karnaa dareenka dumarka soomaaliyeed
ayaana aniga igu sii dhiirigelinaya inaan halkaas ka sii qaado mar hadday ka go'an tahay ra-iisul wasaare xamse cabdi bare oo xilkan i iigmaday. Kama gayoonayno, waa iska celinaynaa arxalaawayaasha guryaha ku jira, ka soo bixinaynaa guddoomiye Yuusuf, Sheekh Yuusuf, shalaynu si gaara u kulanay horena guddoomiye ku-xigeenka Basma iyo guddoomiye Jawaahir ayaan howlaha ka wada shaqaynaynay, jadwal aan samaysanaynaa, meeshaasaa loogu galaa, lagama cabsanaayo. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta la soo bandhigay istaraatiijiyadii annaga horaanba usii wadnay, haddaannahay haweenka Soomaa kulligeed. Intii aan wadnay nala ku ammaan oo ra-iisul wasaaraha waan uga mahadcelinayaa inuu golaha idinka dhex sheegay wasaarad haween ahaan magaca idinkaa wada leh oo aan ku soo qaadanay hadday Xamar joogto iyo hadday Hiiraan joogto iyo hadday Koonfur Galbeed joogto, hadday Galmudug joogto, hadday Puntland joogto, hadday Jubbaland joogto, ilaa gabdhaha Soomaaliyeed loo yacday ilaa Ras Kambooni. Marka taasaan ku wada shaqaynaynaa, waxaan rabaa inaan soo hormariyo. Marka qorshayaashaas cadcad ayaa yaalla. Fadhigii wasaaradda markaan dhammaystirno oo sabtida ay noo bilaabanayso 4 beri kadib haddii Allaah wada la ogolaado, waa 13-kii xilka la wareegnay annaga. Wixii ka dambeeyana waxaan galaynaa isbuuca ugu horeeyo kulli waaweyn, hadday yihiin haweenka qaranka, hadday yihiin haweenka gobolka, hadday yihiin haweenka dowlad goboleedyada, fadhiyaa noo yaal, ballamaan leenahay oo istaraatiijiyadaas lagu fulinayo. Inta joogtana waa ogtahay maanta munaasabadan, inta kalena fadhiyadooday ugu tagtay, taasaanu ku shaqaynaynaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Kama leexanayno aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aragtida barnaamijka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waayo waa wixii nala igbaday. Kulligeen waxaan nahay askar, kulligeen waxaan nahay koofiyadaasaan wadanaa, milatariga, booliiska, asluubta, sirdoonka, kulligeen meeshaasaan wadanaa, taasaan ballan qaadnay, taasaan ku shaqaynaynaa, waana isaga filannahay. Ilaahay idinkiis waa soo bandhigaynaa guulaha aan gaarno, waxaanan gaarsiinaynaa heer ay ku dabar go'aan arxan laawayaasha haddii Allaah awoodda leh ogolaado. Ilaahay baan u talsaaraynaa. Marka warku waa noo sii soconaa, fadhigu waa sii soconaa, baraarujinta hoballada qaranka waa bari, wasaaradda warfaafinta oo xarunta wasaaradda haweenkanu ku dhex taallo aan uga mahadcelinayo doorka shariifka ah TV-ga qaranka, haddii ay tahay gubaabada iyo wacyigelinta, iyo hadday tahay hoballada qaranka waa bari, waan uga mahadcelinaa wada shaqaynta dhabta ah ee naga dhexaysa. Waxaan u mahadcelinaa wasaaradda amniga iyo taliska ciidanka booliska wada shaqaynta dhabta oo naga socoto, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda gaashaandhigga ciidamka xoogga dalka, iyo dhammaan waaxyaha kale iyo ururada kale iyo hay-adaha kale oo si dhow aan ugu wada shaqayno arrimaha dib u xoreynta dalka. Waxaa noo bilaabanaysa marka tii degmooyinka 17 degmo iyo tii iyo 3 deegaan ee magaalada Muqdisho bandhigii hore oo Prime Minister-ku noo daahfuray. Waxaa xiga maanta kan oo aan gobolka mudane guddoomiye waa kaaga mahadcelinaa kulankii shalay iyo dhiirigelintii weyneed inaan ku sii wadno. Arrimeenna waa isku tashi, buuraan ku jabinaynaa, baddaan ku jeexaynaa, guryahoodaan ugu galaynaa, godadka ugu galaynaa. Saas Sooma ma tahay sidaas? Ma ii sheegteen? Ma ballan qaadeen? Ma wabashiin? Ciribtirkooda insha allah.